idinka ballan qaadayaa inaan aqbali doonin in gabdhuhu nacabsiyaan, sidoo kale inaanan aqbali doonin inay gabdhuhu dariiqa saxda ah naga leexdaan, inaan aqbali doonin inna la yidhaahdo na guursada haddii kale dharkiina dhar, inna la yidhaahdo haddaadna guurso weydaan cunnadiina karsada. Intaan anigu noolahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan iskaabulada, waxaan idiin sheegi doonaa sharabta aan raadinayno kama raadinayno gabdhaha yaryarka ah ee soo kacay. Sharafta aan raadinayno waxaan ka raadinaynaa garoobada nebiga u duciyay.